gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland iyo sidoo kale qareeno garsooro iyo ku xigeenka xeer ilaaliyaha qaranka iyo masuuliyiinta kala duwan ee laamaha dawladda ee gobolka Awdal oo maanta socdaal ku tagay xabsiga dhexe magaalada Borame ayaa waxay mid mid u wareysteen maxaabiista ku jira xabsiga dhexe magaalada Borame iyagoo halkaasina ku soo daayay tira maxaabiisa oo loo haystay kiisas kala duwan annaga oo jeelka ku jirna laga sii daayay waa salaamaya salaam kadib waxaan si gaar ah u salaamayaa taliyaha ay jeesha oo si fiican noo hayay waxa kaloo salaamayaa oo si gaar ah ilo u sii salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda iyo waqtigiisa oo maanta oo bishu tahay dhowriyo toban naga fasaxay 18 ay naga fasaxay jeelka gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland iyo waftiga uu hoggaaminayo ayaa sidoo kale waxay saaka u fadhiisteen dhageysiga dacwadaha bulshada gobolka Awdal ay qabaan halkaasi oo ay saacado badan ka socotay dhageysiga dacwadahaasi kadib markii ay soo idlaatay dhageysiga dacwaduhu ayaa waxa uu gudoomiyuhu ka warbixiyey ujeeddada dhageysiga dacwadahani iyo halka waqti xaadirkani ay marayso horta marka hore saad sheegtay waxaanu maanta shaqo ka bilownay gobolka Awdal iyo Salal iyagoo maxkamadda sare ay maalmahaaba naga soo horreysay oo iyagu dacwado badan ku qaadeen meelo badan booqdeen laakiin maanta anaguna waxaan ku soo biiray anigoo gudoomiye maxkamadda gobolka Gabeelli baan ka nimi shaqadii waan bilownay saad sheegtay xabsiga waanu marnay dad badan baanu ka sii daynoo laakiin wuxuudnaa ganaaxyo rafudo qaran ku leeyay oon awoodi karina oo dad dan yar ahaa waxa kula ku jiray dad rafcaan ka dhacay oo u jeedinay waxa ku jiray dad xaalad gaara dacwada madaniga u xidhnaa oo aanu ku nidi iyagana hal xaliyo ha ka heshiiyaan si xadhigoodu maadaama dhoodaan ugu sii jirin marka taa xabsigana waan ka fudaynay dadkana waan u fudaynay waana sababtaan u nimiba markaanu xabsigii eegnay ee aanu dhex galay ee aanu baadhnay ayaanu ogaanay marka xaaladdii markaan ogaanayna dad go'aanaanu qaadanay waayo waa garsoorka halkii uu sareeyey marka wax loo noqonayaana ma jirto hargeysa ku xidhan waxa timi cabashadii waa adigii arkayay duubateen way buuxday way dhamaaday saacadda ilaa koodii duhurnimo laga soo bilaabana cid alla cid la qaabila la waayay wanaga anagu u dhanay fadhina madaxdii gobolka dhan hal qof oo maanta cabanayo maanta ahaan dadkii noo yibi iyagii baa la waayay dadkeenu meelaha marmar bay ka hadlanay dhahdaan cidna qaabishaan weyna anagu cid aanu qaabilo cid aanu qaabilaan weyni koodii laga soo bilaabo